قدوميها قدي هوصات كارميها بلشده يقول حد يجان كدقمده بربراح اللي بان عبد الرشيد محمد حاج يوسف ومان تاور باهنتا كلها اللي قدها مقالده بربراح ايا صوبان ديجي تيرادة مشاريع دا ايا دينا عاهور مركا كابياشا دقالها ايا كاتس قاضي قبل كساحل انتي وحلكا هي مدحوينها سومالي لان مدان موسى بيحي عبدي سوغو شيغي ان مقالده بربراح لغي هرقري مشاريع ترابضان اسلام مركانا ايا كشاقه هلان تد رير سومالي لان او بادن رير ساحل xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasina waxa hadaladiisa kamid ahaa waxaan doonayaa inaan ka hadlo magaaladeena berbera iyo gobolkan saaxil ee horumarka ka jira ee dhamaan ee umadi ilaahay abuuray ee madaw iyo cadaanba ay ma jiranayaan hadii aan ka hadlo for example aan qodobeeyo dawladda hoose ee berbera oo kale ama golaha deegaanka ee degmada iyo tuulooyinka gobolka saaxil dhamaan horumarka arrimaha bulshadu uu gaaray ee shaqaalaha dawladda hoose waxaan ugu nimid 700 qof golaha deegaanka markii xilka la wareegay 2012 aakhirkiisi haddana waxa ka shaqeeya 2000 qof in ku dhow mushahar kordhin baa 4 goor loo sameeyay shaqaalaha dawladda hoose bilicda magaalada iyo wadooyinka dhamaanteen waynu ka marqaati furaynaa ee islaamaha miyiga jooga ayaa ka marqaad kacaya horumarka berbera amaanta maayarka berbera iyo golihiisa deegaanka nabadgelyada dawladda hoose waxyaabaha ay qabatay aan la qarin karin waxa kamid ah nabadgelyada inta ay ka qabatay ciidamada kala duwan dawladda hoose ka qabatay oo dalka ka jirta ma jirto maalintii dhawd waxa marqaad ka haydeen 4 gaari oo halkan lagu wareejinayay wasiirka arrimaha gudaha qaar ka horreeyayna way jireen inta hadii aan ku dhaafo dawladda hoose shaqo abuurka magaalada dalkan shan mashruuc oo waaweyn oo Soomaaliland ka socda shan tuba berbere ka socdaan iyo gobolka saaxil ee hay'adan DP World ee Imaaraatiga ee dikada maamusha shaqaalaha waxyaabaha nolosha bulshada taabanaya in doonayna inuu ka hadlo shaqaalaha qofkii shaqaalaha ay qaadin jiray for example hal milyan oo Soomaaliland shilin oo u dhiganta 100 iyo xogaa dollar maanta 20 milyan buqata iyo dhowr iyo 10 milyan een shaqaalaha uu shaqo tagaa ilaa 100 shaqaalaha ay DP World kordhisay muddadii ay dikada maamulaysay oo u badan reer saaxil ee reportkii ugu weynaa Soomaaliland ama Afrika kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa berbera laga dhisay wadadii berbera corridor ee berbera wajale gobolkan saaxil bay ka bilaabantay waa tan socota shirkadda Singapore Silk Road Energy shaqaalaheedii ugu horeeyay shalay bay soo gaareen magaalada tira badan oo shaqaalaha baan iman doonta for example markaynu ka hadlayno waxyaabaha nolosha bulshada taabanaya waxa ka mid ah biyaha magaalada berbera labadii sanadood ee ugu dambeeyay milyan iyo 800,000 oo dollar ayaa la geliyay oo biyo ballaarinta lagu sameynayo 8 ceelo waa laga qoday berberi muddo 2-3 sano ka hor biyo la'aan bay ka cabanaysay laakiin maanta ka caban mayso laydhka haddii aynu ka hadalno laydhku halka kilowatt ee Soomaaliland berbera ugu jaban yahay berbera ayuu ugu jaban yahay 0.39 weeye kilowattku 10 sano ka hor ama 9 sanadood ka hor markii xukuumadii kulmiye Axmed Siilaaya ay waddanka ku guuleysatay taladiisa 0.9 buu leeyahay maxay daaran tahay qeylada mas'uuliyiintii hore ee gobolka saaxil ee maalmahan TV-yada ku jirtay waxay daaran tahay maansadii dalaalimo abwaan hadraawi wuxuu yiri waxa la isku dilayaa in xumaa la doorshiyo xil daryeelidiisiyo dad u heelin maahe geeyada dekaanka andulbuuxsho dalaasada kolkaygo daadka aan ku dhaafe iga soo degweeyaan waxay la qeylinayaan halkan waxaan idinka cadeynayaa inaanay ahayn dan bulshada reer berbera iyo dan bulshada reer saaxil iyagunba kuraasida waayay hadalka xildhibaan cabdirashiid maxamed xaaji yuusuf ayaa ku soo beegmaya xilli xubno siyaasiyiina oo ka soo jeeda gobolka saaxil ay dhowaan xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi ay u jeeday dhaliilo ku saabsan dhinaca waxqabadka muddada 2 sano ahayd ee madaxweynaha xilka haya u dhamaaday waa axmed saciid maxamed horyaal tv magaalada berbera